وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندى معلنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندى معلنكا واجي بريبا او بحلقا وراب شو واجي بريبا او بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داودي الواحد كسو دوان سان ملك استمو قيق عودك يدن كسو قاري برمامج كيني وحبر الشدع او آل عبيد لسعود سياني وناصر عبد القادر عبد الوهاب ناصر تلسمي داوديا سادو الارك سان برمامجك وحي يقوم مرتيا معلن كم بدا معلمي تيقيق السومالي وح كدقا ومعلن محمد احمد قوليدي معلن كسو دو برمامجك وحبر الشدع وان كدوي الوحاد وربحين كوبان نقاسيسا الوحاد وقفا لو تا شخصية دادا بلشدينينا داوانسا ان كلي ما دمك هذا نوح برشو شخصية دادا محمد احمد قوليد waa ka dhiga dugsiga sare ku yaala magaalada Hargeysa aan saasay tahay muddo ilaa dhowr toban sano ku soo dhex jiray macallimada ama wax barashada una shaqeeyay iskuulada Bareefad iyo Dawliba ama babalgii Bareefad waxaan nahno aan sawirada wax barashada ka tirsan aan wada ka maandaqaya barnaamijka wax barashada aan halkan kaga hadli doono maanta aniga shaqo shuntin aan kulliyam kana iskuulada ka halgalo waxay u badan yihiin Hargeysa inta badan oo barafadii dowladda isugu jira muddo ilaa 10 sano ugu dambeeyayna aan ka hawlgalay intaas ku shaqeynaa bal waxaad warbixin kooban naga siisaa wax bar is paradigma ku sameysay waxbarashada xilliga hore iyo waxbarashada maanta su'aal wanaagsan runtii waxbarashada marka la eegayo waxay leedahay marxalado badan oo ay soo martay gaar ahaan geyga Soomaalida gaar ahaan dhulkeena Soomaaliland waxa jira in xilliyada hore amarka wada kala soo galo kale ee wada iska burbursanaa salaahan markii la joogo dhowr isaga shaki ee anagu aan ardayd ahayn waxbarashada wada ku wax iska ahayd waxbarashada runtii aad u adag oo macallinka dhigayay arday dhiganayaaba labaduba ay ku shaqeynayaan duruufo aad u adag salaahan oo kale waxa la soo galo waqtiga in iskuulada de kursiga uu ahaa aad uu ku fariisanayay dad sadac aan boode ama waa dhagax ama jaajuur galaasada wax lagu dhiganaya iska ahaayeen galaasiyo een runtii aad walbursan jiingada aanay saarnayn een haddii doon roob soo dii karo oo ardayda iyo een xiriga roob ku daayo ama cadaadu imanayso kululaato dhinac la soo buuranayo macallinkii markaa dhigay inay kulay duruufo aad adag oo deeku ardayda ka sii liita sino ku shaqeynayay oo magaalada lafteeda ama magaalada weyn wadanka waa lafteeda aan leer ku xitaa aanu wax salaan markaa aanu ahayn salaahan oo kala dilay la helaba istaad dhabnay meelaha baqtiya ma tuma kamilu baqtiyaayay isla markaa finishka iyo shamacyada waxa noocaas ardaydu wax ku muraajacayn jireen habeenka ama wax ku akhrisan jireen way guriyahooda joogan nasiib darro laakiin maanta ay waxaad moodaa waxbarashadii inay weheliisay een waxyaabo badan oo soo kordhay oo inuu kala qaybin karno markaa laba dhinac dhinaca wanaagsan iyo dhinaca xun salaam waxa kamid waxbarashadii wax soo weheliyay waxaa maanta la yaqaan technology-ga iyo jaamacadihii oo iguna sahleen dad badan oo mutaalimiin ah ay soo saaraan sanad ma sanad xagga technology-ga kan yar kaanana damaanta maanta imikan joognay Hargeysa ama burca ama bilbira ama buule ama malaasacaan ma argaabo macallin ka hawlgalay waxbarashada gaar ahaan dugsiyada sare iyo jaamacadaha iyo macallin ka hawlgalaya inaanu IT maanta aan ku shaqeyn waxa ma dhigi karaa dadan IT maanta aan ku shaqeyn si uu noo xirnaado marka IT-gi ama qalabka casriga ah waxbarashada uu heliya een oo macluumaadka laftiisa baa laga raasinaya wixii saayida ee technology-ga laga raasinaya een dhinacyo xun oo leedahay oo tusaale ahaan dadka ardaydii oo dhimka laga yeegay dhinac wadiigana maanta joogta de kuwii hore soo sheegnay de xaaladaha xitaa kursiga ku fariisay ma ku adka duruufa jiray far badan dhaqaalaha hooseeya wadanka maanta laakiin ardayga laftiisi waxaan oran karnaa ardayda inta badan waxa mashquuliyay oo mashquul badan ku haya moobalan loo yaqaan smartphone-ska ee ardaygu u shito waxa laga yaabaa galaaskii macallinku soo xeexsan oo sharaxaad wanaagsan wada ama jaamacadii in ardayga laftiisi uu ku maqan yahay duri kale
oo tan ma galas ugu joogaan ahayn oo taasina keenayso in arday badan ay xaqi wax barashada laftoodu hoos uga dhacaan ama ba ay keento in ay deehabeenki ku dhafraan mabla soo soo jeedaan oo kale muddo dheer dadan subaxii habsan badan iskuulada ka yimaado een de brefadihiin basas ku tagaan qaar haddii dawlihiin iyo goor dambe iska lugeynaa yimaadaan een dhinac kale laga eego way jiraan arday tir yar oo dhinaca een wanaagsan uga faa'iideysta oo ma de waxyaabo sayda culum sayda ka raadsada dhishinay ku qaata buu ku qaata way jiraan laakiin waa laga tiray badan yihiin ka wax barashada madaxa ku soo een waxaan oran lahayn tii hore ee tan dambe mid kasta waxa leedahay cahdigeedii taa horena de xaalado badan oo adag baa ku gadaana tan maanta la joogana way ka fuuday tii hore in dadba ka fuuday laakiin in wax ku gadaaman waxyaabo kale inaan caqabad ku keeni kara ama dib u dhac ku keeni kara ardaygan maanta jooga laftiisii oo haddaanu howlaha uu ku jiro aanay kaba luminayo waxbarashada mararka qaar oo kalifaya inuu ardayga xitaa laftiisu pointiski uu keenay markska ma dhibci uu keenayay ay hoos galaan markasta isagoo markii hore maska ahaan dee ardi wanaagsan ahaan jiray laga yaabo oo marka u firista ardayda si usoo kabanayso ama ardaygaas usoo gasho mar markasta dambe marka ardaygu macalinka la socdo wuu dareemaya ardayda hoos u dhacday iyo kuwa sare usoo kacday iyo waxa uu dareemaya ka intaas ayaan oran lahaynta waxaad tiri ninku waxaad ka hadashay waxbarashadii xilligii hore iyo waxbarashadii maanta sax bal ardayda maanta iyo ardaydii hore kibaa dadaal badnaabaad oolan kartaa taasi waxay noqonaysaa markaan isku dayo su-aasha ku soo dhawaado kulley ardaydii hore dadaalkooda muu yarayn waayo de ninka aan haynin faakays badan oo tusaale ahaan oo kale dhiirigelin badan aan haynin oo xaalada adag arday ku ahaa haddana kaga soo baxayay sida ardaynimo ama iskuul ama jaamacada kaga soo baxayay inkastoo jaamacad beriga ay bilow iska ahayn yaraayeen laakiin sida iskuulada kaga soo baxayay runtii muu dadaal yarayn waa qolada aan kuu sheegay in adeena mafinis wax ku soo akhrisanaysay amaba imkaaniyad kaloo badan oo maanta ay kuwan haystaan aan haysan arday maanta aan haysan laakiin ardayda maanta joogta dadaalkoodu iyaga laftooda lama dheereysan karo waayo waxbarashadii berigaa taalay waxaa yaraa ilaha waxbarashada ee macalinka laftiisu wax kasoo heli karo aqoonta ayaa markaa hore yaraa laakiin maanta ilihii waxbarashada laga helayay ee macalinku kasoo qaadanayay ayaa farabatay maadaama farabateenna ardaygan wuxuu diyaar garoobayaa wax intii hore ardaygar u helaya cilmi ka badan inuu helo saalaa jigeed kan laftiisuna dadaalkiisu ma yara waayo arday badan waxa arkaysaa aada u dadaalay oo jaamacadaha kasoo baxaya oo qaar scholarshipa dibadda ku helaya markaa ma sahlan labada arday dadaalkooda ma sahlan dadaalku joogay uu ka dadaalay labada dhinac ma la qolo dee ka hoos marta intaa waa la helayo iyaguna aan dhamaysan waxbarashadii waxaad warbixin kooban naga siisaa jaamacadaha dalka waxbarashada lagu dayo runtii jaamacadaha dalka ka jira way kala duwan yihiin tayadooda sa anugu qabaray ahaan qabo waxaa jira jaamacado dee aynaan inagu lahayn laakiin wadamada jaarkool inaga yimaada sa etoobiya oo kale jaamacad badan oo wadanka ka furan oo markaa banaajiya uga furiyay hargeysa ama meelaha kale ka jira asalkoodii hore oo farcayooda hargeysaiyo dee wadanka burcay o berberiya meelaa badanba ka furan yihin runtii marka la eego jaamacadaha kuwa dee magaalooyinka kuwa ugu waweyn un garan jaamacadda hargeysa oo kale camuud oo kale jaamacadda burco kale tacluunta badda ee berberi oo kale runtii jaamacada talaasaan oo kale nugaal oo kale way fiican yihiin dad wanaagsan way soo saarayaan laakiin jaamacada laftoodi waxa ma iska noqdeen un marka tiradu farabadatay shay kasta imanka tiradiisu farabato tayada waxbaa ku dhaca saalaa jigeed waxaa laga yaabaa jaamacado badan oo waddanka ku yaalla inay tayadoodu aanay fiicnayn halka qaar badan oo waddanka ku yaallana tayadoodu ay dhexdhexaad tahay ilaa tobanyeshan jaacood meelahaana ay tayadu iska fiicantahay oo jaamacada maanta lagu xisaabtami kara waddanka ku yaalla ay yihiin markaa waxay ku kala tegayaan xaggii tayada oo kuwa badanoo haddii la dabagalo tayadoodu aanay fiicnayna way jiraan ama ha noqoto macalinta dhigayso khibraddii macalinimo ay ku yar tahay amaba de marka jaamacad laga yaba jaamacad waxay macalinta ka howlgelaysa ay noqdaan macalin soddon sano ama afartan sano ama shay laatan sano ama laatan sano khibrada haysta aqoon runtii sarena haysta laakiin waddankan weli waxaa ka yara jira jaamacadaha qaar markta u yara fiirsato in dee arday shalay jaamacada kasoo baxay soo garaajood garaysay oo dhigrigii koowaad soo diyaariyey in haddana jaamacad iyaga laftooda lagu aamino runtii taasina waxay noqonaysaa wax dib u dhigi kara hanaanka waxbarashae waddanka laakiin maalinba meel baa la gaarayaayo waa iska tegi doontaa taa lafteedu jaamacad badanina imanku macalinta markay qaadanaya waxay ku qaataan master bay ku qaataan dee waxaana jira kole guddiga tacliinta sare iyaguna howlaha usii farar dhudhuban oo dabagalna ku sameeya jaamacadaha
تشتي كنسية لما لسه كنسية كويس يوجي وانتي واحد نوشي واحد مكينك واحد نجس سا عنانك واحد برشية طلق كنتي ما تها ممكن أجنوس مالن هناك واحد برشية كتيرة واحد أقولك خرنا وفي عين ولو أنا هالكي دي للدونة يوم سرسان وقال سنين لكن جودها وضكو واحد برشية في عنده and ويا إلى تقوله إلى مقاله وحلاقة ينسكوله أمام مدارس أكاد يسنيهن واحد برشية ديجاني دي إلى ميجا يقول ده قال سنتها وحلاقة هالك خلاونا and ماشوا كتشرتا وحوي وحلو يغني طيادة طيادة واحد برشية ورنتي يدو كلا دوين ثانو حكينا يا إنه وده كي منهش دوري أي كهول قلانو تصالحانو كلا إسكولو برافتو عد قرر لا يضحينا منهش قرر فلين كوي دولد منهش قرر لا يضحي إسكولو كلا ديو دولد منهش كوي ديستانا يتشيرانو كنا برافتا سالة جيد وحا مهيو دوح مالونا خرناو ودك حبرا شديسي مالف عمام رسالة كي هالكي لغو تلقل ولي أينو باهنين مين نان قارين وتسيلات بضن باو مقام ولي aan laakiin wax barashay wuxuu jirtaa oo fiican tahay ila madame ila heer tuulo marka marto iskuulku arkayso ka dhisan oo arday dhiganeyso haa yaraan de baahi meel sahay jira laakiin wax barashay wuxuu fasan tahay oo fiican tahay sama kale gaago halaan kale waa 480 meel oo taa barashay soo iska wanaagsan tahay maanta kul waxaan waxaan ku laga soo akhriska arday buu ka dhis karaa laan karaa aan runtii akhrisku waa wax muhiimka ah ardaynimada iyo macallinka wuxuu ogaa laftiisa baa waayo ardaygu haduu bal akhris noqdo waxaan soo celinay aan bilig hore dhaqan ka hore wax barashada Soomaalida ti ardiga waagi la barinayo malcaamada loox wax lagu dhiganay looxanta ardiga loo buuxiyo ay de laga masaxayo subaxna isagoo wuxuu xafsan buu keenay waxa la soo akhriyay ku soo jeeday isagoo liba aan fursado badan oo maanta wada kale aan haynin aan maanta taadoona karta ardayda laftooda akhriski way kaliitaan majority wood wayo aan salaam waxa ka garanaysa akhriski ma qofku wax badan akhriyo wuxuu u fudayn wax badan inuu qoro aan marka xadidu taamada ardayda ay ku jiraan oo kale ama taanka qaranka hada midhamada kale iskuulada qaadan ba haado ama kuwa jaamacada haadan ba marka loo diro paragraph waxna asal loo diro ama cooperation loo diro ardaygu wax badan ma qori karaayo capacity ga meesha ka maqan taan waxa ugu wacan ardaygu wax badan oo akhriisa oo uu sameeyay ayaan jirin aan taasi waa tagantay maanta wiilashay hablaha kale xagga iskuulada ma kala joogay salaahan hablaha ma marks fiican sababtu waxa weyntii guriga ay kaga badan yihiin oo akhriskii ugu dhow yiin marka halka ardaygii inaan ka aha ama wiilka aha guriga tago inuu ciyaar tago subaxna hadana soo noqdo isagoo dirqa ku soo haleelay dhowr liis marka laga duunayay ama weydiimihii macalku diray in yar ka soo haleelay ama gaalka dhexdiisa shaqada uu ku qabto taana waxa keenayaa in akhriskii ardaygu ka dibta tagay wixii oo yaraaday waana takeenaysa hadhow in xitaa jaamacada marka qabo maqleysa ardayda wadaga iskuulada ka soo baxda laftoodu inaanay magacooda saddexan qaar qori karin oo deem ma xaqi xurufta ma waxa qori kari waayeen laakiin de xaqi sharciyiga farta ay lahayd ayaa ku adag ardaygii waxa keenaya waraal badan waanu sameeyninin ardaygii ama akhris badan waanu sameeyninin ay wax iska kaashanayaan in arrimaha ardayga ku dhacaan hadhow taasi waan karnaa marka in imka waxa tahay in waxaan ku qayb ka ahay wasaaradda waxbarashada imika dhalinyarada badan ku dastuurka Soomaaliland waxa kama garanayaan in marka wasaaradda waxbarashadu ma tahay inay dastuurka Soomaaliland ku soo daraan iskuulada oo lagu dhigo in wasi wanaagsan fikir wanaagsan weeyaan waxa jira in waxaaga wadamada caalamka tusaale ahaan Ethiopia aan jarkano kale maadaa wax jira ila civic education oo lagu dhigo in hadda jamacada Ethiopia ka magaalada ku yaalo lagu dhigo sifkaas waxa weeye ardaygu wuxuu siinayaa dastuurka wadanka ku bala falqeynaya shuruucda wadanka uu taalay xeerarka wadanka uu yaalay een waxa ardaygu xaq u leeyahay qof moodigu xaq u leeyahay waxa xaq loogu leeyahay dawladdu waxay xaq u leedahay wuxuu isagu xaq u leeyahay maadaama qofkani qofkii wax barashada ku soo jiray uu yahayna prina wadanka madax ka noqonayay waxa muhiim waa in aan maadada sifka oo iyo taaban bal iskuulada iskuulada la yarkaan kan uu ku dawladda laakiin hadana wali ma hirgelin een waana maadada runtii aad loogu baahan yahay oo wax ka taraysa waliba dhalinyarada tahriibaysa wadankan jecelayn oo kale wax ka tari lahayd waayo markuu ardaygeen xaqiisi garanayo ardayga maad xaqiisi la baray loo dhigay iskuulada lagu soo dhigay waa muwaadininta Britain oo iyaguna si tarmaayay de waalidka si noqonayay een sidaas oo ay tahay marka waxa fiinaalada maadada in la helo civic education taas wax badan dabool lahayd oo maamada iska la dhignaa maadada la ilaawo wadaniyada kale ay noqonaysa oo xitaa iskuulka dhexalaftiisa ama kii saraba labada lagu soo fuliyo
oo mid baa de qayb laga soo dhiga sidii manhajka lagu daro oo buug sidii soo madax banaano de manhajka ka saga barba socda in aad weeyo macallimta social ko kale in aad diixta laan loo dhidhiibo leedahay jojotar ba ka dhigaba yarirba oo wax aad u fudud bay la tahay rayahan een ardaygana wax badan ka taraysa oo de wuxuu garanayaa ardaygii qiimaha wada ku leeyahay uu garanayaa een wixii xaq lagu leeyahay uu garanayaa wadanka wax laga yaabo inuu jeclaado wadankiisi de uu barto halka laakiin umka dad ka yaacsa ee ka tarbiyaysa ama wadankii ay wadaan waxa ma dhex yaalan oo kale ay wadaan jacaylka ka soo baxaan ama isku tirka ka soo baxaan een waxa si inta badan way naga yaalan lay taasina oo nimka waxa warbixin kooban naga siisaa imika dadkan ilaahay wuxuu wax jira dad uu ka qaaday een lixdii xaalad aan dhamaystirin shaqo la'aanta dhiga la'aanta bal iyo curyaan baa een marka wasaaradda waxbarashadu ma u qorsheysay dadka dhuyaanka ama intala ama degoolaha een goob ay wax ku bartaan waxa lacala waxa jiray imika iskuulo private ah oo ay wax ku bartaan marka dawladdu wasaaradda waxbarashadu ma u sameynaysaa een goob ay wax ku bartaan kulliyeen horta waa arrin culus oo waa baahi badan oo kala duwan waxa iskuulaha hadda waa special needs oo waa baahi dadka leeyihiin bulshada qayb ka mid ah leeyihiin een hase ahaatee sida kan lixdiisii lixaad lahi uu helay xaq waxbarasho uu helay kana xaq uu leeyahay inuu helo wadanka ku joogo een marka taa laga duulayo marka waxa jira kulliye goobo badan oo een ama dhowr goobood deen raahno oo wasaaradda waxbarasho sida badan ay u maamusho ama lagala shaqeeyo hay'ado wax kale kala shaqeeya ama jaaliyado kala shaqeeyaan een kuwaasoo tusaale ahaan inkay dhoolayaasho kale iskuulo way jireen argisiyo buraa way jireen saarin ugu maqala een dadka shaqeynaya dee laftooda aan garanayaba een laakiin tusaale ahaan dhigulayaasho kale iyo een dhigulayaasho kalena iskuulada qaar way jireen iyaguna way yeesheen oo weliba dad aad ugu fiican waxbarashada way dhigulayaashoodii wax la bara dee meesha ugu tagaan dhiga laftooda een aan waxaan ilaaliyay taxaan dad dhigulayaal iyo dad aan arday dhigulayaal iyo arday kale ay wada gelayaan oo kuwii dhegoolayaasha maalinkiisa ka hor direerayaan kuwii dhegaa qabay ama ay waxay doonayaan inay qish u sheegaan kuwii dhegaa qabay runtii markaa way jireen laakiin dadka soo ahaan curyaamiinta oo kale ama lugaho kale ama dhulka dalxaadka kale ka maqan yahay iskuuladan waxaa laga yaabaa inta badan aanay u qaabaysanayn sidaa laakiin way dhigtaan iskuulada dad badan oo iyagu isxilqaamay oo lixdo lixaad maqan yihiin tusaale ahaan kale waxaa ka mid ah dee taxaanka imaanta dhowtoo la xariinaya shaqo qaranta dad baa kusoo baxay naafooho deendhaya dhigabale iyo qaar dee lixdo lixaad kale waxay badan ka maqan yihiin dadkaasina kulli waa dad waxbarasho un soo maray imika waxaa jirta dhalinyarada jaamacadaha ka baxay oo shaqo la-aana marka waxaa ku dayda dhalinyarada waxbartay oo ku jira imika jaamacada wadhaa kii naga horeeyba shaqo mu helin arrintaasi maxaad ka odhan karaa runtii waa fikrad suuqa ku jirta oo in badan ardaydu ay isugu sheekayaan kuwa jaamacada ka soo qalin jabiyey iyo kuwa ku jiraba iyo xataa kuwa dugsiya sare ku jira oo iyagiina ay dee dhigaa ugu ridayan oonaya kuwii jaamacada kasoo baxay baa maqaxya fafadhiya ama suuqa iska jooga baagaa muddaa marka annaguna maxaan waxbarashadii ka sii wadnaa qaar badan doodaa qaabay way jiraan ardayda laakiin nigoo soo jeedina fikir ahaan soo jeedina waxaan oan lahayn wadankii shaqo way taallaa lama odhan karo wadankii dee dhammaan waa bilaa shaqa wadanka lama odhan karo qofkii shaqadu ay ka go-an tahay isagu dadaalkiisa dee dadaalkiisa ilahay hoojin maayo waxaa kaloo jira ardaygaa aaminsan inuu kii jaamacadda kasoo baxay uu bilaa camal yahay oo suuqa joogo dee isagu waxaa muhiima inuu ogaado marka hore xagga marka la eegayo xagga dhaqanka wanaagsan islaga marka laga eegayo dadku isku horsaaqad maaha dee qof baa toban shahaado soo qaadanayo waxbaan ku cunin hadduu doono dee ilahay waxba ugu qorin waxba ku cunaynin mid baa laga yaabaa inuu shalay ganacsi yar yaba aan aqoon baanu lahayn haddana maanta milin isu maamulayo dhaqaalaha marka kaa aan aqoon ba lahayn lacagta maamulaya iyo kan shahaadooyinka badan siita eesna waxba aan ku cunaynin labaduba waa amarka ilahay ba ka imanayaan waa risiqi baa dee kala duwan dadkii risiq baa u kala duwan oo qofba risiqisi gaar baa lagu qoray saas way tahay markaa arday waxay soo jeedin lahayn in aanay ku dayanin dee fikir aan sal lahayn uu iska wareegaya laakiin isagoo dugu dadaalkiisa la yimaado dee waa tii ahayd maamahad iyo dadaalaha xajaabaas uu gaaro waan u dhaafaa saala jigeed waxyaala tiinaan waqtigaa waxaa u geliyey inaanu ka dayaamin warkaasina wuxuu noqonayaa war iska dee fayga oo suuqa iskaga jira buu noqonayaa qofku hadduu xitaa iska samro dee maalin buu wuxuu isi helaya laba maalin soo garaaca jarin soo maalin soo garaacaya markaasuu inuu ka faa'iidaystay hadana noqonaysaa bal ka warran waxbarashada dugsiyada dawliga runtii dugsiyada dawliga waxbarashadoodu maanta marka la eego dee laba inu kala qaadayna qaarna qaar sare qaarna qaar hoose dhexe inta badan waxaan ka warhayaa kuwa sare kuwa sare waxbarashada taalaana way wanaagsan tahay waayo sababta wanaagsantahy waxa weyaan kuu sheegay inaan ku sacadayn karno
waxa waxa la tartan la galiya iskuulada dawladda sare ama hoos dhexe iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee barafta ku naqaano ee labadaba markaynu u sii kuur galana macallinkan ee dawladda dhigaaya in ba kan barafta ayaa ma qaar tiiga dhigaysna ama gelin buu joogaa kan gelin buu joogaa kan ayaa mu joogaa saddex shu joogaa kan saddex shu joogaa waqtiga si miisaa marka ee iskuulada dawladda waxbarashadooda markay leeyo muhuma kuwa sare muhuma markay leeyo waxbarashadoodu een waxaan ula karnaa inuu iskuulada soo dhaxay iyaga waxba ka yar jireen waayo de macallinkii waxa laga yaabaa in resource-ki iskuulka la xeelay iskuulka la yar oo dhaqaale ahaan inuu macallinkii aanu wax weyn sakar jireen iskuulka soo dhaxay iska carraayo salaajigeed waxa soo jeedin lahayn iskuuladaana de bulshada iskuulka ku dhex yaalo iyo kaashan ay wasaaradda waxbarashada inay iskuulada soo noqdo xagga waxbarashada hoose soo noqdo ilaa tamiiga oo iskuulada tuulooyinka ku yaalo kale oo igana hadda ardayda markii qariya macallimiinta haddii ay soo gaaraysan sidii wasiiruhu horay u sheegeen oo xaqii tacliinta ay soo gaaray macallinka wax u dhigay inuu yahay baan inuu aydu ka baxdo doono isla markaan kiina markuu deesay in meelaha soo gaaro waraan macallinka isku mid baan wax ma kala qaadan karno sala jigeedeen halka wax ma keri jireen laakiin markaan soo noqono secretary-da dawladda runtii way u dhigmaan kuwa barefadka way macallinka baa isku mid yahay taa wax kale ma jiro wax ma ku xiran tahay ardayga iyo dadaalkiisii iyo sidii maamulka markaa iskuulka jooga oo abaabulo ardayga iyo macallinka baa si aanay waxba dayacad u dhicin halka waran hababka ay wasaaradda waxbarashadu imtixaanka u qaadato een rutii een wasaaradda waxbarashadu gaar ahaan xafiiska imtixaanka qaranku markuu sanadkii mar buuday imtixaanka qaadaa bisha een lixaad meelaha een sanadan ugu dambeeyay markii joogno laba saddex sano ugu dambeeyayna rutii aad wax lagu bedelay oo nidaamkii imtixaanka lagu qaadi jiray een waladkii sidoo kale ardaydu u soo geli jirtay marka looma galo berigii hore waxa laga yaabay inaad duguday ama mobile la dhaafo taaga macallinka ilaalinayo kala magaaska la gaadho imiga tiima jirto nidaamka markaa xafiiska imtixaanka u qaado waxaan oan karnaa boqolkiiba boqol wuu fiican yahay oo weliba waxaan sii rajaynaa in imtixaanka badana dee lagu sii daro oo sii xoojiyo nidaamka ay soo dejiyeen imika mobiladaas oo kale arday dhibaato ku haya waalidkiina aanay ogeyn tusaale ahaan oo beri waxyaaba iga yaabay waxaa ka mid ahaa hal arday oo iskuulka gacanlima xitaan ku gelay ayaa beriga anagoo macalimiin ilaalinay waxaan kasoo saarnay state mobile baan kasoo saarnay state mobile oo midba nooc yahay mid yar mid weyn mid ballaaran mid dhuuban deetan markii dambe dibadda soo baxay waraahay dhaadheero state mobile wax kale ka kala gaday suu macalin wixii xaafadda mobile yaalaba kii eeday kii horeeya kii walaalkayga yar kii weynba waa soo reebi waa salaamaha haddii mid laga qaadan ka kalena adla soo baxdid u handana yana kaa dhammaan maanta dhan baxalo marka runtii taa technologyas oo dee ardayda wareeriyey xafiiska taxanka waxba ku qabtay isku bedelka macalimiinta oo kale dee secretary-guna ay primary ilaaliyaan oo kale primary-guna secretary ilaaliyaan oo kale heer gool macalinta la isku sii bedelo oo kale waa shaqa ay qabteen oo wanaagsan su-aashaasi waxay barnaamijka la guriga gabagabo daawadayaashida qiimaha qadarinta naga mudan intaasi waxaynu ku saafeeraynaa barnaamijkeenu waxbarashada oo aad ka daawanayseen shaashada muqbayaa caalamiga ee badcas 24 TV daawadayaal barnaamijka waxaa igu marti ahaa isla markaasina aan ku soo marti qaadnay barnaamijka waxbarashada macalin ka mid a macalimiinta geyga soomaalilan wax ka dhiga kana tirsan wasaaradda waxbarashada daawadayaal inta aan ku kulmi doono barnaamijka xiga aniga cabdirashiid fahaye iyo dhammaan barbaarta badcas 24 TV waxaan idinkaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo. waxaanahay wahdiga dugsiyada waxaanahay wanaga macalinka waxaanahay wahdiga dugsiyada waxaanahay wanaga macalinka waagii baryaba awbax laga waraabsho waagii baryaba awbax laga waraabsho waxaan ku warwaraynaa wadankiina.